ميت كميدا حلي بان هذا برلمان كدولدة فدرالية الصومالية أي إسبيتال كقال كعيا كوبا غضية داد كي أي داو عيادو كسو قارين أحد يعينو كسو قدبني غريحي كدا عاي مقالة دا قال كعيو عبد الله يري أي فافاين يور بحن تاسي حلي بان عبد بر يوسف جبريل وكميدا برلمان كدولدة الصومالية ديغان هان كسو جيدا قال كعيو بونتلان يو هجرد وهلية يا كرمير كسو مي إسبيتال دا كويا لقال كعيو oo ay yelan dhaawacyadii ku dhaawacmay qaraaxyadii mataanaha ee 22-kii bishii ka dhacay magaalada Galkacyo xiliban Cabdibare iyo wafdiga uu hoggaaminayo ayaa markay soo dhameysteen kormeerkooda waxay la hadleen warbaahinta ugu horeen waxaa la hadlay xiliban Cabdibare Yusuf Jibril ee masiibadii ka dhacday aan u tacsideeyo oo aan tusno caalamka dhibaatooyinka halka ka dhacday ee runtii waxa maanta Soomaaliya ka socda waxa lagu tilmaami karaa masiibo subaxii waagu bariga ama habeenka qorraxdu dhacdo qof bilaadana oo islaam sheeganaya oo u soo labista inuu dhig islaam daadiyo ama qof maskiin oo waxba aan galabsan inuu daadiyo waa waxyaabaha ayaan darada maanta caalamka ku faaftay qof islaam kula sheeganaya oo salaad kanahay oo la muxuu aha hadaan qof islaam dooda jannada ku tagaya waa waxyaabaha Soomaaliya aad u qaribay halkii iyo dhaawacyadii waan soo booqday meeshii dawladda hoose iyo isbitaalkii Galkacyana iyana waxa gaaray dib weyn ba gaaray waxaan rabaa fursada inaan uga faa'iideysto beesha caalamka iyo heedaha deeqda bixiya iyo shacabka Soomaaliyeed oo daafaha adduunka kala gudisan oo maanta warkeygan dhageysanaya inay u soo gurmadaan dadkaas isbitaalada ku jira sidii loogu qaadi lahaa kaalmo dibadeed loo geyn lahaa dhaqaatiir waaweyn loo geyn lahaa mid ka mid ah waxa garaadkii ka qayb galay kormeerkan oo sameeyay xiliban Cabdibare Yusuf Jibril ayaa isaguna halkaas ka hadlay walaalaheen masiibadii ka dhacday dawladda Puntland gobolka Mudug Galkacyo dadkii ku dhintay samir iyo iimaan Allah ka siiyo walaalaheen ilmahoodii iyo wixii ku dhintay waa ka tacsiyeynayna qadar Ilaahay bay noqotay عبد الله يرى تيفي قيدة عاد SBC مجال هذا قال كعيو